Argentina ayaa weydiisatay booliska caalamiga Interpol inay soo xidhaan wasiirka arrimaha gudaha Iran sabab la xidhiidha qaraxii 1949-kii lala beegsaday xarun bulshada Yuhuud ee ku leeyihiin Buenos Aires, taasoo lagu dilay 85 qof. Waxaa sidaa sheegtay salaasadii wasaaradda arrimaha dabadda in wasiir Axmed Faahid uu ka mid yahay wafdi ka socda Teheraan oo booqanaya Pakistan iyo Sri Lanka, isla markaana booliska Interpol uu soo saaray wargelin cas oo lagu dalbanayo xadhigiisa kadib codsiga Argentina. Argentina ayaa sidoo kale labada dowladood weydiisatay inay soo xidhaan Fahid, hase yeeshee wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iran ayaa ku warantay in Fahid uu salaasadii ku soo laabtay Iran halkaas uu ka qayb galay munaasabad. Lagu dhaari barsaab cusub. Sarkaal ka tirsan arrimaha dabadda Sri Lanka ayaa sheegtay in Fahad uusan ku jirin liiska wafdiga Iran ee dalkaas ka yimi Arbacada maanta. 12-kii Abriil, maxakamad ku taala Argentina ayaa Iran ku eedeysay weerarkii 1949-kii ka dhacay xarunta bulshada Yuhuuda ee bartamaha Buenos Aires iyo qarax 2 sano ka hor ka dhacay safaaradda Israa'iil, kaasoo lagu dilay 29 qof. Weerarkii 1949-kii ayaan weli cid sheegan, hase yeeshee Argentina iyo Israa'iil ayaa muddo tuhunsanayd in kooxa Xisbullaahi fulisay codsigii Iran. Dacwad oogayaasha ayaa saraakiil sare oo reer Iran ku eedeeyeen inay amreen weerarka, inkastoo Tehran ay beenisay inay ku lug leeyihiin. Shamse Bashiir Cabdillaahi, Bulshada TV, Hargeysa. Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba macmiil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.